وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وحن سلام يا أرضي تقول لادا إن وحن قادنا إن مانتا إن كو قادنا إن فقان أرقا أما لدى تكنولوجيا دلو يقان حسدي كوات. وحنا كبلاوي دونا تشابتر كتطبات او خوسيا United Nations Organization اما وحلا سو غابي UNO انتان انتها بلابين وحنو بل هردع كبحنين قرر كان سيدو كيميد يهالكو كسو بلابمي يصوبا كياني ان لا اساسو او لا بلابو ان قرر كان UNO دالي دهده ده وحاكو هري قرر لو يقاني The League of Nations League of Nations قرر لو ارنجري ايابا كهريي ururkaas waxa la aasaasay 1919 ba la aasaasay waxaan la aasaaso ku astaan ku sumadeysan yahay ama astaantiisu tahay dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhamaaday ayaa la aasaasay ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahayd inaannu dagaal labaad adduunka ka dhicin mar dambe second world war 2 dagaal labaad inaannu dhicin ayaa loo aasaasay ururkani markaa hore inuu soo qaadanay laakiinse waxaan isku xasuusinaynaa ururkan sideeba u keensaday in la sameeyo ururkan labaad ee loo yaqaan United Nations Organization. Labada ururba waxay ka sinnaayeen hal shay, halka shayna ka sinnaayeen waxa weeye labada ururba waxay ahaayeen worldwide, laba urur oo caalami ah ayay ahaayeen ee laba urur oo cid si khaas ah ugu shaqeynaysan ahayn. Tusaale ahaan ururada ay ka midka yihiin OAU-da ama Pan Africanism ka oo kale waa urur u gaar ahaa qaarada Afrika. Iyaga markaa waxaa la oranayaa waa continental organization waa urur hoseeya qaarada Afrika ama waa regional organization, halka ay League of Nations ka iyo UN-ta ay ka ahaayeen urur caalami ah oo dadka adduunka oo dhan ay u dhamnaayeen adduunana si isku mid ah uga shaqeynayay ama hadafka guud ee lahayn ay ahayd inaan dagaal labaad ama ku saddexda adduunka ka dhicin. League of Nations ka markii la aasaasay 1919 ahdafta loo aasaasay waxaa ka mid ahayd inuu nabadda adduunka ilaaliyo, koow inuu ilaaliyo isku duubnida wadamada adduunka, inaanu wadanno wadan ku kordhoon oo dhulkiisa ku doonan, in dhulalka la kala qaato ay soo celiyaan oo wadan waliba xaqiisa loo celiyo si ay nabadda u ilaaliyaan, ayna ugu hortagaan dagaal labaad inaanu adduunka ka dhicin. Laakiin taas way hirgel weyday oo waxa ku soo baxay League of Nations-ka wadamo fara badan ama ducfi fara badan baa ku yimid. Ducfiga waxaa ka mid ahaa ku yimid League of Nations-ka koow wadamadii awoodda lahaa ee ugu awoodda badnaa oo Jarmalku ka mid ahaa, oo ka mid ahaa Talyaaniga, oo ka mid ahaa Italy, ay ka mid ahayd, ay ka mid ahaayeen wadamadii la isku dhin jiray Soviet Union-ka uu hoggaaminayay Ruushku, ama oo ka mid ahaa wadanka quwadda adduunka markaas soo ifbaxday ee USA loo yaqaanay, wadamada ay dhanba banaanka ka istaagay League of Nations-ka. Sababta ugu istaageena wax kala meesan ahayn League of Nations-ka waxaa maamulayay oo hoggaanka u hayay labada wadan ay ka mid ahaayeen Britain iyo France. Britain iyo France-na waxay isku ahaayeen Allied Powers-ka. Kuwana waxay isku ahaayeen Jarmalka iyo Italy-na waxay isku ahaayeen waxa loo yaqaan Central Powers-ka. Dabeytana waxaa dhacday in Jarmalka uu diido inuu ku biiro League of Nations-ka maadaama ay tahay meel cadawgiisa hoggaaminayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keensan hadimo. Hadimada ugu weyn ee laakiin baabiisay League of Nations-ka waxay ahayd koow, waxa ku soo baxay Jarmalka dictator-kii hoggaaminayay ee loo dhan jiray Hitler ayaa ku soo baxay. Laba, waxaa ku soo baxay ninkii la oran jiray Benito Mussolini ee hoggaaminayay isagana Italy ama waxa loo yaqaano Benito Mussolini. Labadanba waxay ahaayeen dictatorship waxa weeye kaligootalis bay ahaayeen, maadaama ay kaligootaliyaal ahaayeen. Kaligootalisnimada ay wadeen waxay horseeday in League of Nations uu maaro waayo shuruucdii iyo xeerkii iyo League of Nations-kii qawaaniintii u taalay inay ka talaabsadaan in dhul badan ay weeraraan oo Italy, Ethiopia soo weeraray, Jarmalkuna Eastern Europe weeraray. Weerarkaas markaa wuxuu keensaday sharciyi ahaa territorial violation ku waxa weeye wadanno wadan inaan dhulkiisa faragelin oo laga ilaaliyo waxa loo yaqaan faragelinta dhuleed inay joojiyaan una wadanno wadan kala weerarin aradiisa
taasibay jabiyeen qodobka maadaama jabiyeen iyo qodobo kale oo fara badan League of Nationsku wuxuu u maaran waayay inuu arrinkaasi xal u ka helo wadamada awoodda badan leh ee isticmaalaya aggression policy ama aggressive policy siyaasadda gardarrada ku dhisnayd inuu joojiyo joojin la'aantaas markaa waxay keensatay in League of Nationsku baaba'o League of Nationsku markuu baaba'ay markaa waxaa la isweydiiyey dhowr qodob qodobada la isweydiiyey waxay ahayd inuu horta saansaantii dagaalka labaad ee adduunka ay bilaabatay dagaalka labaad ee adduunka waxaa bilaabay Jarmalka sababtoo ah Jarmalku wuxuu aad u jeclaa subcada Jarmalka iyo awoodii iyo muqoonintii iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii adduunka ay ku maamuli jireen maadaama wadan awood badan ahaa inuu ku soo cidiyo halkeedii si uu taagu soo cidiyana wuxuu ku khudbadeeyay markaa ninka Hitler la dhahdaaye si sumcadda iyo sharaftii loo helo Jarmalka in ay laga maarmaan tahay in dagaal labaad la galo waxaan arrinkaa ku ayiday oo ku raacay waddanka la oran jiray Italy oo hoggaaminayay Benito Mussolini arrinkaas markay isla qaateen dagaal labaad ayaa la saansantay siblaamay Britain iyo France iyo Allied powers kinow diyaar garoobeen Jarmalka iyo saaxiibadii oo la isku dhin jiray Axis powers la baxay markii dambe dagaalka labaad adduunka iyo dagaalka buu diyaar garoobeen dagaalka labaad adduunka calaamay kulli xaal u dhacay sidoo u dhacay iyo wixii ka dhashay iyo wixii dhana waynu qaadanay kalabada duunka markaa wuxuu bilaabmay 1939kii wuxuuna dhamaaday 1945kii intaa dagaalkaasi socday hadimooyin fara badan buu lahaa wuxuuna socday 6 sano oo dhameystiran ayuu socday 6 sano waxa dhacay dhibaatooyinka ugu badan dhacay waxa kamid ahayd dhibaato siyaasadeed dhibaato bulsho iyo dhibaato dhaqaale saddexdaba dhacay political social and economical aftermath dhibaatooyin dhaqaale dhibaatooyin bulsho iyo dhibaatooyin siyaasadeed boo dhaceen ama saddexdanba waxa ku dhacay walaalna disruption way khalkhaleen adduunyada saddexdaasi way khalkhaleeno adduunyada waxa khalkhalay siyaasadii dhaqaalihii iyo bulshadii wadamada ay dhaqaale ahaan u saameysay ayaa jira wadamada ay bulsho ahaan u saameysay baa jira wadamada ay u saameysay siyaasad ahaan baa jira wadamada saddexda wajiba ay u saameysay baa jira tusaale ahaan soo qaado Soomaaliland haddii aan dhamaadno Soomaaliland waxa gumaystay wadanka loo yaqaan Britain maadaama Britain gumaysatay Britain Soomaaliland laga sheebay ka qaadatay oo markan leeyahay dagaalkan dagaal adduunyadu la saameeyay buu ahaa ama magac halku kale imiday World War 2 waxay noqonaysaa maadaama adduunyada ay tahay hal meel ay bini'aadamku wadaagaan Soomaaliland waxa gumaystay Britain Britain ama wadan kasta oo Yurubiyaana Afrika dhulka uu ka gumaystay dib ugu laabtay wuxuuna ka doontay laba shay koob inay siiyaan ciidamo soldiers ciidamo ciidii hore ay geeyaan amaba inay siiyaan dhaqaale financial back up wax loo yaqaan dhaqaale laf dhabar u noqdo inta ay dagaalka ku jiraan okay wadamada ay labada ka helaan Yurubiyaan isku ka qaadanayeen laakiin waxa qasbiyan ah wadan kasto Yurubiyaani Afrika dhulka uu ka gumaystay inuu dib ugu laabto ama ciidan ka soo qaato xuduudda jiidada hore dagaalka uu geeyo oo isaga la safta ama way dhaqaale ay siiyaan haday ciidan waayaan wadamadu labadaba ka helo ka qaadanayay that's why markaa waxa la oranaya dagaalka labaad ee dunyadu wuxuu dagaalka labaad ee dunyadu kula baxay wadamo badan ayuu saameyn ku yeeshay wadamada qaar ciidamada laga qaatay wadamada qaar dhaqaale laga qaatay wadamada qaar siyaasadoodii baa go'doontay wadamada qaar bulsho badan baa kaga leeday wadamada qaar dhaqaalahoodii baa ka galay saameynta uu lahaa marka dagaalkaasi saddexdaas ayaa lagu soo ururiyaa anyway dagaalka labaad ee dunku u dhamaaday 1945kii u dhamaaday dunyo badan baa ku baabaday dad badan baa ku dhintay 1945kii markuu dhamaaday intaanu dhamaan marka 1945kii markii sanadku maray 1944kii ayaa waxa isku yimid afarta wadan waxa kamid ahaa Ruushka Mareykanka China iyo Britain waa Ruushka, Mareykanka, China iyo Britain waxay isugu yimaadeen Demington Hawks gobol la yiraahdo oo ku yaala USA waxayna ka arrinsanayeen sideeba looga badbaadaa dagaal saddexaad inuu dhaco ama sideeba looga arrinsan karaa dagaalkan markuu idlaado ee la kala wala kala daalay marka la kala fariisto sidee adduunyada loogu arimayaa ee adduunyada muucay ee kaan doonta dagaalka labada adduunka ma dagaal saddexaad bal isku diyaari doonaa mise maxan kaga hortagi karnaa dagaal saddexaad adduunyadu ka dhaco qorshe noocaas ay keenay qorshihii marka ay soo jeediyeen fikrada ay soo jeediyeen waxa ka kow ahayd in la sameeyo urur ka duwan ururkii loo jeeray League of Nationska marka waxa la soo qaatay hal shay shayga la soo qaatay wuxuu ahaa in isbarbardhig ay la sameeyay isbarbardhig la sameeyay waxa kamid ahaa okay marka shay la dhisayo shaygii ka horeeyay wuxuu ku guudareystay baa la eegaya League of Nationski baa la soo qaatay waxay sameeyeen board of critics ka waxa loo yaqaan board of critics ku critics waa dhaliil waxay dhaliileen League of Nationski baa dhaliileen waxay soo qaateen League of Nationski markay soo qaateen waxay isweydiyeen saddex shay League of Nationsku muxuu ku fiicnaa strengthskiisa muxuu ahaa muxuu awood ku lahaa uu ku fiicnaa laba waxay soo qaateen weaknesskiisa muxuu ahaa muxuu ku liitay ee uu la baabay saddex
waxay soo qaateen maxaa hadimooyin ka yimid aftermath ama maxay noqonayaan challenges ama how sideeba looga hortay karaa oo loo hagaajin karaa wixii League of Nations-ka uu ku liitay. Waxay soo qaateen kow strength-kiisa waxa uu soo baxay League of Nations-ka inuu guulo gaaray. Guulihiisa waxa kamid ahaa inuu sameeyay ILO International Labour Organization. Laba, waxay soo qaateen inuu sameeyay ururkii loo yaqaanay World Health Organization. Who inuu sameeyay ama International Health Organization magacaas u lahaa iyaga markii dambe World Health Organization u bixiyay guulaha sameeyay waxa uu sameeyay wuxuu xaliyay disputes dhibaatooyin farabadan oo dhuleedo la isku haystay wuxuu xaliyay intaaba way qaateen inta uu ku wanaagsanaa way qaateen weaknesses-kiisa bay qoreen maxaa kowka weaknesses-kiisa major power risk-ki wadamadii awooda lahaa oo banaanka ka joogay oo aan ku soo biirin laba lack of finance dhaqaale xumo lack of finance dhaqaale xumo soo wajahday saddex dhibaatada kale soo wajahday maxay ahayd lack of military ama lack of army iyo soo on way badnaayeen qodobadu okay on major of all saddexdaas ugu muhiimsan waxay raadteen dhibaatooyinka soo wajahdayna waa kuwa waxay raadteen how wixii ku wanaagsanaa way qaateen wuxuu ku xumaana way qorteen wuxuu ku xumaa si u hagaajin lahaayeen fulugada ay qabteen markaas waxay sameeyeen kow wadamada USA ay kamid ahayd Germanka oo kamid ahaa USSR ay kamid ahaayeen wadamadii awooda lahaayeen waxa lagu qasbay inay kow xubin ka noqdaan ay ku qasban yihiin si looga badbaado UN-tu inay baabeen sababta UN-tu haday baabado waxa qarka loo saaray dagaal saddexaad inuu yimaad okay qasab laga gadhigay waxa loo sameeyay UN-t budget u gooniya miisaaniyad u gooniya loo sameeyay oo xisbiga UN-ta wax kamid ah ama xubin kamid loo yaqaan General Assembly-ga ayaa waxa madax looga dhigay in dakhliga iyo miisaaniyada ku kacaysa qarashaadka ay galayso UN-tu oo dhani inay iyadu diyaariso saddex qodobkan waa la xaliyay qodobka afraad waxa la yiri ciidamo u gaaray UN-ta loo heli maayo laakiin meeshii dhibaatooyinka ka dhacdo imka tusaaleen soo qaadayna Soomaaliya wadan kale jira dhibaato ka dhacday dhibaatooyinka ka dhacday askari Faransiisa oo UN-ta ku jira loo keenay maayo ama askari Mareykan loo keenay maayo inta askari Mareykan ama askari Faransiis loo soo waridi lahaa waxa ka fudud wadamada UN-ta ku jira ee la jaarka ah Soomaaliya in ciidamo looga soo qaado laakiin ciidamada dhaqaalihiida waxa bixinaya UN-ta bixinaysa caafimaadkooda UN-ta bixinaysa raashinka UN-ta bixinaysa ciidamadii markaa ciidamo la'aantii soo wajahday League of Nations-ka waxa laga badbaaday in meeshii dhibaatooyinka ka dhacdo wadamada la jaarka ah ee ku jira UN-ta ciidamo looga soo qaado sida ajilgeed Soomaaliya waxa looga soo qaaday Burundi waxa looga soo qaaday Uganda waxa looga soo qaaday Kenya waxa looga soo qaaday Djibouti waxa looga soo qaaday Ethiopia wadamada ciidamada ka imanayo oo dhanba marka dhaqaalahooda UN-ta bixinaysa marka UN-tu xalaysay dhibaatadaasi ayaabay la sameeyay waxa loo yaqaan UNO maanta halkaas ay noogu joogto xisadeenu halkaas aan ka sii wada doonaa Abdulrahman Kuidmo